بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اسمان حسن على عاتو الله هو نحريستو قبر جيسا قبو الله هو قدقو نبي جيسا الله هو قحريري. اسمان أقول وناكسن أيان اللهي إن أقفلا نم وناكسن أيوهاي وحنو قتعسينا قرابة ديسي أهل كيسي أمد الصوماليات قبي هم بو أوقات عسيها اسمان ننقيسي يو أهاي نن وناك سنو أهاي نن سقي يو أهاي نن دتك باهن لقبتا يو أهاي نن ظلمك نعب يو أهاي نن دك تيتر كستلت دغالما يو أهاي نن دمقراديت نو دلكو خصع درهب يو أهاي وحكم ذا هاي نمنكي hogaamiyaasha ayuu eldoret ku saxiixay ayuu horyaal u ahaay in nabadda iyo dimuqraadiyadda la qaato lagu socdo nin aqbalay ayuu ahaay wax ka soo horjeedo oo arintaasi ku hor dadban nin had iyo goor inuu ka leexiyo jecel ayuu ahaay nin safihiisa la soo koobi kara maahay nin geesiya oo geesinimadiisa ay bannaanka taal oo imbishinkiisa ka adag ayuu ahaay niman dadka inuu asaga wax tara maahine inuu dadka ayihi wax ka doonto amuu wax ka qaata ka kaaftooma ayuu ahay. Taariikhdiisa inta hadda aan sheegay ayay ku dhex jirtaa waxaa ka kooba inuu dalka dictatorka ka talihaye dimuqraadiyadan hadda lagu socdo dadka u sababa inay ayihi mataqaanaa dictatorkaasi la dagaalamo uu ka hor yimaado ayuu ka koob ahaay raggaasoo ka mid ahaay ilaa haddeer oo baarlamaankan ugu dambeeyana wixii dimuqraadiyadda ka leexanayo nin inuu la dagaalamo ka hor yimaado ay ka go-antaa ayuu ahaay nin aan isweydiinay dimuqraadiyadda in lagu socdo oon aada usula jeclayn ayuu ahaay ninka imbishinkiisa cidhi karay oo xataa hadda xubin baarlamaan ma ahayn aan buuqii la maqal oo shaqaysanayo inuu shaqaysto asagaya anigaba nima go-aansaday oo arintaasi u weecday ayaan ahayn oo dalkana dimuqraadiyadiisa korka eegaayay dictator kastoo yimaada nin diyaar u ahow ahaa Ismaan Xasan. Waxaa lagu xasuusan karaa dimuqraadiyadda dalka ka socoto inuu aabo u ahay ayaa lagu xasuusan karaa aabayaasha dimuqraadiyaddan dalka ka socoto ayuu kuu ka ahay. Waxaan ugu baaqayaa inuu wada duceeyaan in geesi ka baxaan ay ogaadaan ay xasuusnaadaan dadka kulliiba caloosha iska cunaayo oo ayihi mataqaanaa geesinimada nacab oo duqonnimada jecelna inuu Cismaan nin geesi iyo halyaayay inuu ahaa inay u qiraan oo ay kuna xasuustaan ayaan ugu baaqaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa dimuqraadiyadda uu ka tegay uu fiirinayay inay ayaguna sidoodoo kale imbishinkooda inuu ciilaan cid walba Ismaan Xasan nin wax inuu boobo dowladda ka boobo rabo ma ah. Dadka hadda cid walba oo ama wasiir noqoto ama wax inay noqoto rabto inay wax boobto ayay ku soo talagelay mahana dad ku talagelay inay wax wanaajiso uma badna. Ayagana waxaan ku waaninaa inay hayihi mutaqaanaa wax la boobo waxba laga heli maayo inay u shaqeeyaan si dimuqraadiyada. Wuxuu Cismaan ku han weynaay 4 sano oo hadda lagu jiro kadib doorashadu inay sanduuq warqad lagu ridayo qof walba ay codayhiisu ayaa qalbigiisa ku qoreed ad ayuu uguna loo jiray rijab walba waa eegi jiray. Hadii goor markaan iswacno arinta horey u socotaa waa wanaagsantahay ayaan isdhihi jirnay in dowladda socoto taageersan u ahay oo aad u taageersan nin imbishinkiisa ka adag ayuu ahaa Cismaan. Waxbarashadiisa wuxuu ahay nin dadka wax yaqaanka si wax uqoonsan u ah nin waaye araga waxna yaqaan u ahay nin ingiriisku ka hadlo u ahay nin haye mintaqaana kamriyaashi intaan dadka aan waxba baran oo Mareykanka iyo lasoo shaqay jiro u ahay nin Afgiriiska aad ugu dheereey u ahay nin aqoontiisu ay dhisan tahay Cismaan ayuu ahay
in alle inta shahaadaha la rooreysa nin ka aqoon badan oo ka waaya aragsan oo ka karti badan oo ka imaan badan runti badankooda ayuu ahay dadka lama wada dhihi karo. Ganacsato uu ahay ninkaa nin taajir aho oo ahayhi mataqaanaa qalabkan wax lagu riixo iyo qalabka wax lagu labeeleeyo iyo qalabka wax lagu raro laho dhinaca owlaka tarbiilada, wuxuu lahay labeelatoorayaasha, wuxuu lahay sheebalada wax lagu hayihi mataqaanaa lagu raro, wuxuu lahay baabuuro waaweyn oon xisaab lahayn oo kuwa tareelooyinka. Cismaan nin taajir ahu ahay, cismaan guryo daaraaya adduunya u lahay, cismaan nin dadka wax uga baahan maaha nin loo baahan yaho wax bixiyo ahay.